kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka telefishinka somali cable oo idinkaga imaanaya studiaha magaalada muqdisho qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya sheekh mukhtaar rubo cali awo mansuur oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee al-shabaab muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka baxay al-shabaab oo isku soo dhiibay dowladda soomaaliya ayaa maanta qaybaha warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho xubnaha aqalka sare oo kulan yeeshay ayaa dib u doortay xubinta la socota garsoorka booskaasi oo bannaanaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda hirshabeelle ayaa kulan lagu soo dhoweynayo xilka qaadista madaxweyne cali cabdulaahi cusuble waxay ku yeesheen gudaha magaalada muqdisho bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo lacagta shin soomaaliga oo laascaanood laga joojiyey ayaa ka dhacay magaalada laascaanood qodobada iyo kuwo kale ayaad war ku daawan doontaan balse qadar xayisiina sheekh mukhtaar rubo cali awo mansuur oo horey uga mid ahaa hoggaanka sare ee xarakada shabaab isla markaana isku soo dhiibay dowladda soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa la hadlay qaybaha warbaahinta Seena Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa. Afhayeenkii hore ee Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Rubo Cali Abu Mansuur oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa warbaahinta u cadeeyay in uu ka baxay xubinnimadii ka mid ahaanshaha Al-Shabaab oo uu cadeeyay in ay ugu dambeysay 5 sano iyo 7 bilood ka hor. Anigoo ah Mukhtaar Rubo Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasiyaashii ururka Al-Shabaab. Soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada waxaan u cadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka oo dhan qodobadan soo socda kow inaan ka baxay ururka xibannimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf aqiido oo khilaaf aqiido ku qotoma khilaaf aqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta dadka iyo dalka u adeegaynin tan kale muddadaas 5 sano iyo 7 bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bokool meeshaasna waa la igu weeraray taasoo la rabay in laygu dilo ilaahayna waa iga badbaadiyey waana iska difaacay tan kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaara waxaan cadeynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha allahu tacaala qodobka ugu dambeeya waxaan mar kale ama mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho aniga oo rajo ka qabo in insha allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto wabillaahi tawfiq sheekh mukhtaar rubo oo abu mansuur ayaa mar kale u mahadceliyey dowladda soomaaliya iyo shacabka sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho waxa uuna intaa ku daray in uu ku rajoweyn yahay in uu u gogol xaaro nabadda zeena maxamed aadan somali cable magaalada muqdisho haddaba waa maxay ujeedka ka dambeeya sheekh mukhtaar rubo cali awo mansuur inuu isku soo dhiibo dowladda soomaaliya dagaaladii uu galay wadahadal iyo xiriiradii ka dhexeeya isaga iyo al-shabaab halkay ku dambeeyeen waxaa inoo soo koobayay maxamed ciise maxamuud
شيخ مختار روبو علي أبو منصور وحو كل شدق مدى برد على قبل كباي سنة كي كون سقال بقول لي اللحظة كي وحو كم دها وقامياشي سرسري على الشباب وحو اللغو سفيا إنو يهينين دقن دقن كي أبابو الكن كل إيريا أبو منصور أو حلال كل دوان كسو قبتي الشباب وحا كم دها إنو نغضي قدوميو كحيقين كي الشباب أفايين كي الشباب يتاو برر كل دوان وسيع إذا ما كتر سنة على الشباب وحا حلك أفايين نما أوهي أبو منصور كودي مي لبكون يسيدي دي إلا كودي مي سند كي لبكون يساقال انتا عن لو مقعاوي قدوميو كحيقين كي الشباب وحا مدقو أها أفايين كودي بشي جون لحدي دي سند كي لبكون لبي طبان دولادة مرايكن كايا ليس كوحا لوغو يرارق جحسادة قدرتي أبو منصور روبو إي شخصيات كلو الشباب كتر سناء تدبا مليون أو دولار كمرايكن كوحا لدول لغاية أساسية الشباب أما هو قاميوه دي أبو زبير حالك شن مليون أو دولار لدول لغاية إبراهيم حاجة جامع ميعاد إبراهيم أفغان فؤاد محمد غلف شونغالة بشير محمد محمود إي مختار روبو أبو منصور سدح مليون أو دولار نوحا لدول لغاية حلقاسي سكرية إسماعيل حرسي أو إيمن كدولة دك عانتو أغجرة إي عبد الله ياري أبو منصور وحا أوشيغين إنتاسي كدب إنو سنكرلو من دونين مرايكن كا وحان إساغو أو كسوغن مزيد سلاة دا قدبو أو كدو كان يو كويا لدك مدى بورها كبا يا قبال كبا يو يري مرايكن كا آنيغا وحان جوغا بورها كبا مساجد أيان سلاة دي جمعاها كدو كدي جمعيه هورانا وحان كدو كدي تيغلو كامانا دومانا يو أبو منصور روبو إن أو بحثت كنقضة الشباب وحا أقوى عنا قلاف سوكرا دحقالة إساقي يهو قاميه رأي أبو زبير كاس أو دور معناها سالكنا كوهي أهرم الدورة كاليهي ما أهين حبناها الشباب كاترسان أي أبو زبير أي إسقبتين وحا سيدو كلا إسقبتين حبناك لو الشباب كبحثتك هلك قاركودنا الشباب أي ديلين إبراهيم حاجي جامع ميعاد إبراهيم أفغان أبو منصور الأمريكي أو كبح قعنت الشباب شيخ حسن داهر أويس يقار كلا أي كرون تا أما كقوست الشباب إيغو أكو سغنا ديغا نكاترسان شبه لها هوسي قاركود وحا أي كبح سدين مقالة دمركا أي قبل كشبه لها هوسي إيه دقم دا برا أو أي دومك الراعين هلك مختار روبو أبو منصور أو أبح سدين للكو ديغا نهان كسوجي دي waxyaabaha sahlay in Abu Mansur isku soo dhiibo dawladda Soomaaliya waxa kamid aha markii dawladda Mareykanka bishii Juun ee sanadkan ay ka saartay liiska waxa loogu yeeray argagixisada sidoo kale culays soo wajahay Abu Mansur oo muddo dhumaaleysanayay kuna sugnaa deegaanka Abaal iyo deegaanka hoosta degmada Xudur kagana imaanaya Al-Shabaab ayaa sahlay inuu ka soo goosto dhankaasi Abu Mansur waa uu ka duwan yahay xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay dawladda sabab la xiriira waxa dagaal maalmo qaatay oo kala kulmay Al-Shabaabkii ka tirsanaa 5 sano ka hor waxaana ay keentay in ciidamada dawladda ay taageeraan ciidamada ka barbar dagaalamaya dhanka Abu Mansur waxa kale oo ka duwan yahay xubnihii kale ee Al-Shabaab ka soo goostay sababtoo ah diyaarad gaar ah ayuu la soo raacay wasiirka Gaashaandhiga oo ka soo duushay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaana xilliga baldhaca laga soo dajiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho shirka jaraa'id Abu Mansur oo ku shaaciye ka bixitaankiisa Al-Shabaab oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayaan doonayaa inaan weydiiyo su'aal igu taagneyd oo ahayd halka ay joogaan ciidamada isaga ka barbar dagaalamaya oo qiyaas ahaan lagu sheegay in ka badan 100 askari balse wariyaha looma ogolaan in su'aalo ay weydiiyaan Abu Mansur Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV Muqdisho xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay dib ugu doorteen xubn ka dhineeda gudiga la socodka dastuurka Soomaaliya Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya 46 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa soo xaadiray kulanka maanta oo lagu dooranayo shakhsiga bedelaya xubnimadii uu baneeyay senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo dhawaan iska casilay xubnimada gudiga dib u eegista dastuurka dalka afar musharax ayaa horaan u tartantay iyadoo wareega ugu dambeeyay ay u soo gudbeen xilibaan Shukri oo ka mid ah sanatarada aqalka sare iyo xilibaan Fartaag waxana ugu dambeeyay natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa hadda yahay xubintii dhameystay beddelkiisi waxa ku jira sanatar Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil Fartaag أبيضان أسود مليون وكالم في عن كفرته يعني دويل استعيل يلا سعد كالدستور كل الباركة دور
doorashada markii ay soo idlaatay kadib waxaan goobta ku wareystay xubinta cusub ee loo doortay gudiga dib u eegista dastuurka General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaana aan weydiiyay su'aal la xiriirta dareenkiisa iyo qoraal dhawaan ka soo baxay qaramada midoobay oo ku aadanaa in xubin haween ah uusan lahayn gudigaasi dadna waxaanu tartamaysa iyo baab meelhoos u tartamaysa waa doorasho waa doorasho dareenkii hadda aad buu u fiican yahay waana imtixaan wuxuu yahay imtixaan markii la galahayo qalqalkiisu waa jiraa iyo cabsihiisi wax kasta waa jiraa laakiin aad baan faraxsanahay xalimeeray guddoomiyaha guddiga madax doorashooyinka doorashooyinka darad markaan ka dhageysanayna warbixintii warbixin aad iyo aad u dhammaystiran oo dhaac walba taabanayso oo laakiin rajo fara badan muujinayso bay noo soo geysay oo rajona lama quustaba ilaahay rajaysa lama quusto annagu ragba iga horreeyey guddiga kusii jiray aniga oo ilaahay hadduu ku samato ogol yahay xoojin doona raggaas gabadha maxaa la yidhaahdaa xalimeeray iyo guddigeeda December 2018 bay ahayd xilligii soo bandhigtay insha allahu annagoo diyaarayno inaan kasoo horumarino baan ku rajeeyo inaan ku diiriyo guddiga aan ka qaybgeli doono insha allahu tacaala annagu aqalka sare ahaan wala socotaan waxay hoosaadkii aqalka sare u lahaa halkaanaan ku samaysanay annagu mudiir baan ku samaysanay waxaasna waxaa keenaya juhdigii dagaalka aan gelinay ama isalqaanka aan salqaanay insha allahu anuu wakiil ka ah raggii ugu horreeyeyna mataqaanaa iga horreeyaan meesha sida guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka General Cabdi Xasan Cawaal Qaydiib xildhibaan shukri oo ka mid ahayd tartamayaashii ugu dambeeyey ee looga guuleystay codadka ayaa waxa ay dareenkeeda ku cabirtay sida ay doorashada u dhacday ama dumar ahaan ama rag ahaan in si caadi ah intuu loo tartamay si xaqan isaga qaadaayo haddaan dumarnaa gorda nimanka midii gelin hadday naga raayaan oo cod nooga raayaan ama mood nooga raayaan ama cilmi nooga raayaanna waan aqbalaynaa anigu waxaa ila tahay inay caadi ka dhacday inay xaq ku dhacday maxamed ciise maxamuud somali cable tv muqdisho xildhibaanada maamulka hirshabeelle ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada jowaar waxay madaxweynaha ku meelgaarka ee maamulkaasi u igmadeen inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka hirshabeelle iqra cabdullaahi raage iqraladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada jowaar maalinnimadii shalay ayay ahayday markii 68 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay kalsoonida ay kala laabteen madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable waxaana maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar lagu soo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyadoona ay soo dhaweeyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle guddoomiye Cismaan Barre Maxamed markii uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle dhankiisa muxuu ka yiri xilka qaadista lagu sameeyay madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cusable waxaan la xukumaa dastuurka ku meelgaarka ka kooban 7 October iyo xeerka dhowr iyo 40 ka kooban ayaan la xukumaa guddoonka baarlamaankan wuxuu shirgudoomin karaa aqlabada baarlamaanka waxaan arkaa halkan aad ku fadhiisiin tiradii ugu dhammeed ee ka kooban sida xukaantii soo gudbisay dhowr 80 safar shaqa ayaa waxaan u maanaa ilaa Nairobi ilaa Muqdisho Institutionka baarlamaanka wuxuu qoraa guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka koowaad ku-xigeenka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay sida aad ugu damqateen sida aad u xisaabtanteen sida aad isugu duuban tihiin sida aad institutionka u ilaaliseen sida sharafta leh ee aad Hirshabeelle in la badbaadiyo u istaagteen waxaan rabaa maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id ayagoo garmeeyay taageerayaan guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh waxaan si cad inoo sheegaan rabaa oo dastuuri ah go-aankii shalay 14 August baarlamaanka dowladeed Hirshabeelle ku gaaray xaruntiisa Jowhar in ay tahay sharci ayada oo la cuskanaya qodobka 34 ee awoodda baarlamaanka qodobka 52 ee xildhibaanada madaxweynaha waxaa si sharci ah xilkiisu ku yahay madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cusable waxaa la farayaa madaxweyne ku-xigeenka aana sii hayaha xilka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle si sharci ah oo dastuuri ah inuu xilka ula wareego muddo 30 ah sida dastuurka dowladda Hirshabeelle uu qabay ka qaranka sii haynta waa madaxweyne ilaa laga soo doornaayo madaxweyne sharci ah hay'adaha ammaanka amison iyo kuwa soomaalidaba
waxaa la faray ee dowlad goboleedka Hirshabeel ku sugan inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeel ee baarlamaankiisa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeel Cali Guudlaaw Xuseena oo ay maanta baarlamaanka Hirshabeel si ku meel gaar ah loogu dhiibay xilka madaxweynaha Hirshabeel ayaa dhankiisa madashaasi ka hadlay madaxa guddoomiye waa ka aqbalay muddada sodonka cishaa inaan ahaado kusine diyaar aanu ahay waa ka aqbalay waxa kaloo kaaga mahad celinayaa soo jeedintaada ah madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cusuble bisha uu ka dhashay inay isu soo sharaxdo fikirkeena waad ku mahadsantahay waana kugu taageersanahay diyaar aanu inaan kusine waa mahadsantahay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeel ayaa iyana si gaar ah Somali Cable TV la hadlay waxaan aad maanta hambalya leeyahay go'aanka geesinimada leh uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeel mudane Ismaan Barre Maxamed waxaan leenahay maanta waaba baryay bilicsan aroori baxsanay taagan tahay 10kii bilood ee la soo dhaafay wixii naga qasaarana waxaan rajaynaynaa in aan keenso doono madaxweyne ka daba geyn doono isteedada kale to isteedkan 10kii bilood oo la haray madaxweynaheen hore Cali Cabdullaahi Cusuble waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay aan soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeel in xilkii baarlamaanka ay shalay ka qaadeen oo gudoonka baarlamaanka maanta oo si cad u yiri in xilkaasi si ansax ah lagu qaaday annaga hadaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeel soo dhaweynaynaa maanta guul taariikhi ayay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeel waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeel go'aankii geesinimada lahaa ay ka qaateen madaxii ugu sareeyay maamul goboleedka Hirshabeel bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeel ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeel waxay ugu fadhiyaan mas'uul waxqabad muuqda la yimaado in ay doortaan oo samata bixin karo deegaanada Hirshabeel oo ay ka jiraan xaalado nolol xumo maadaama maamulkii jiray waxqabad uusan ka sameynin dhammaan deegaanada Hirshabeel Iqra Cabdullaahi Raage Iqraladan tifiga caalamiga Somali Cable magaalada Jawhara caasimada dowlad goboleedka Hirshabeel xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay kulan maalintii shalay xildhibaanada federaalka ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho kaasoo ay kaga hadleen arrimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Cabdulle kulan ay wada qaateen golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib ayaa warbaahinta waxaa loo qabtay war saxaafadeed ku aadan jawaab laga celinayo kulan saxaafadeed ay shalay qabteen qaar ka mid ah golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasoo eedeen u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankaasi kadib shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedada kulankooda Soomaaliya oo shir saxaafadeed kun oo gobolni xildhibaanadan inta fadhiye in la madda aan oo ka hadalaan afka xildhibaanada Koonfur Galbeed ma jibaabahayneha hadal ha ku weeri xildhibaanadii qaranka hadii adigi aan wal ku sugay wal in ka sheegna shir inta ku dooradi dalkan aad ku tirdimti lagu fadaay dacaayad ii laciifnimo ii burbur hadda dub adaa in kanagad wal ku weelo ma meelo laakiin dirsidi meel laakiin dirsade wala ku qabay wala aha ku qabadaasoon wal Koonfur Galbeed aan qabadaas haadeen hadii wal aad in ka qabado waa ay dhaaf banaanka oo mar aan inda ay dayto iska hirigna nabada qabna barwaaqi qabna hormar aad deerni abna ka faana korno qabna xildhibaana Koonfur Galbeed la ku dooray oo federaalka ah oo iyo ka aflagaadeen ma sameey la raay meel ku dhac ku suubiyeen ena hanaanka iyo habsami u socodka ena dawladda Koonfur Galbeed iyo xukuumadda ee baarlamaan sheeba wali fadaane ena in istiqaaxan aan sheegna xildhibaanka mise xildhibaanada ena federaalka ah ee Koonfur Galbeed ee deegaan doorashada iyo Haiti oo shalay ena war saxaafadeedka qabadii oo iyo ereen yaani Koonfur Galbeed wali ka fashilantay meel ay hoggaanka iyo habsami socodki Koonfur Galbeed ka fashilantay ee dawladda iyo madaxweynaha ka fashilameen wali su'aal aan baahan in la iswarsado aan baahana dadka ereygaas ka hadlo haya inta lagu dooraday madanka horeeyay wali lagu dooraday Koonfur Galbeed lagu dooraday wali lana xildhibaanada caadiyeysadii in iyo aflagaadeeyaan Koonfur Galbeed aflagaadeeyaan xukuumadii aflagaadeeyaan xildhibaanadii iyo shacabshi aflagaadeeyaan marna ma ku baaqsada doogna in talaabad iyo mudiyiin la saar Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle TV ga Somali Cable qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka soo jeeda maamulka Hirshabeel
ayaa kulan maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxay ku soo dhaweeyeen xilka qaadista lagu sameeyay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo xilka laga qaaday kulankan maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jira kulankan maanta isugu yimaadeen 23 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle oo 7 ka mid ah ay dumar ahaayeen ayaa waxaa lagu ayidayay go'aankii xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay kalsoonida kala naqdeen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in la dedejiyo dhismaha maamul cusub waxaan ugu baaqaynaa maamulka intiisa kale sida hay'adaha amniga golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay muujiyaan mas'uuliyad iyo deganaansho sidoo kale waxaan adkaynaynaa aan aaminsanahay runtii inay ku baraarugsan yihiin mas'uuliyadooda ah in firaaqaasi degdeg loo soo buuxiyo waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanadii labada gole laga soo doortay ee deegaan doorashadka Hirshabeelle inaan kala shaqeyno sidii loo gudbi lahaa marxaladaas ama firaaqaas soo galay ee dowlad goboleedkaas ay ku raaceen gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii oo ahaa in xilka looga qaaday madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweyne Cosoble 10 bilow soo shaqeynayay shaqadiisa iyo howlaha uu qabtay iyo wuxuu gobolka u qabtayna waa wax la xusi doono waana u mahad celinayaa inaa shaqadu soo qabsaday sidoo kale waxaan rabnaa inaan ayidno cadeyno inaan garab taaganahay xildhibaanadii hadlay gudoonkii hadlay ee go'aankii dastuuriga ah gaaray annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle oo federaal level ah oo majority-goodii maanta halkan ay fadhiyaan inaan ku ayidsanahay garabna idinku siinayna sidaad xaaladan ugu gudbi lahaydeen falkii shalay ka dhacay oo guusha lahaa oo demokraasiyada ku dhisnaa oo ahayd yacni muxuu ahaa ay kala noqdeen madaxweyne Cali Cabdullaahi shalay ayagaa doortay oo si demokraasiya ku doortay maantana ayagaa si demokraasiya ku doortay oo maantana ayagaa si demokraasiya kala noqday waxaan ugu hambalyeynaa sida sharafta leh oo demokraasiyada ay ku jirto inay ka qaadi karaan inay ka dooran karaan ay u sameeyaan oo akhlaaq sida sharafta leh oo amniga uu ku jiro oo nabadda ay ku jirto oo xasiloonida ay ku jirto ayaan ugu hambalyeynaa madaxweynaha xilka ka degay waxaan kula talinayaa si walaaltinimo deegaanka deegaankiisi waayo meeshiis u dhashay waayo meeshuu kasoo taliyey waayo siyaasadda waa qori usuliib maanta hadduu asaga shalay soo xukumaayo berito ninkala xukumaayo inuu taageero oo muxuu ahaa dadka walaalihiisa uusan dhibaato iyo kriis siyaasadeed kale aadna gelinin dowladda federaalka Hirshabeelle waa cardun waa maamul hadda soo koraayo isbeddel baa ka dhacay isbeddelka ka dhacay dowladda federaalka madaxdeeda sare madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalkaaba waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle kasoo jeed inay taageeraan in ay u diraan wafdi kala qayb gala doorashooyinka iyo qabanqaabada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin baahidooda ah daraasaad ku sameeyay ogaada ayaan u soo jeedinaynaa waxa weeye deegaanka waa deegaankii ugu da'da yaraa haddii aanan la caawin waxaa laga yaabaa inay doorashooyinka xataa ay dib isiga dhacaan marka si aan dib u dhacaas u imaan dawladda kaalinteeda inay qaadato xildhibaanadii kasoo jeediyaanahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaaba inay noo dhaganugnaadaan meesha ay ku baxaan waa maamul asagoo iswata oo aanan kala jabsaneyn madaxweynahooda xilka ka qaaday kulankan ayaa intiisa badan wuxuu ahaa mid taageera inkastoo xildhibaanadu ay ku baaqeen in loo baahan yahay in mar kale booska banaan la buuxiyo oo lasoo magacaabo amba lasoo doorto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle si maamulka uu sii shaqeeyo xafladda sanad guuradii 3-aad ee kasoo wareegatay aas-aaska iskuulka Imaam Shaafici ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Cilaawe ayaa ka qayb galay warkaanay nooga diyaariyay munaasabadani oo habmaamuuskeeda aadka u sareeyay isla markaana lagu xusayay 30 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay muassasada Imaam Shaafici ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dawladda arday hore uga qalinjibisay muassasada iyo kuwa hadda dhiganaya iyo marti sharaf kale Cabdul Qadir Xasan Axmed Kadle oo ugu horeyn xaflada ka hadlay ayaa ka sheekeyay aasaaska muassasada Imaam Shaafici iskuulka waxaa lagu bilaabay ama dugsiga waxaa lagu bilaabay guri ku yaallo wadada 26-ka Juun oo yar
markii la bilaabay waxaa dhacday 17 arday baa lagu bilaabay 17 arday markii lagu bilaabay bishii koowaad waxaa la dhaafay bishii labaad markii la marayay tiradii aad ay u soo kordhay waxaa la arkay awooddayada inaysan ku filnayn inaan ardadaasi badino waan xiray waa la xiray saasay tahay waxaa bannaanaa fasallo waxaa fasanada iyadoo bannaan yahay loo joojiyey waxay ahayd in haddii sanadka kan laga gudbo oo loo gudbo sanadka kale inaan guri iyo meel waxa lagu sii dhigta loo haynin madaxa waxbarashada mu'asasada imaamu shaafici ustaad xuseen cabdulaahi cabdi ayaa soo bandhigay tirada ardayda ka qanajibisay muddada 30 sano ah ee jirtay 30 sano oo ay mu'asasada imaamu shaafici dugsiyada furnaayeen ardayda dhammaysatay fasalka 12aad marka la isku daro waxay gaarayaan 4,031 cabdiraxmaan ibraahim cilmi macalin kobac ayaa dhammaan ardayda mu'asasada ka qanajibisay iyo kuwa hadda dhigta ugu hambaliyeyey 30 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay deeqa maxamed iyo ismaaciil nuur xeefo oo ka mid ah ardaydii wax ka baratay mu'asasada ayaa maamulka iyo aasaasiyaasha mu'asasada imaamu shaafici uga mahadceliyey dadaalkii ay ku soo bixiyeen waxbarashadooda markaan ogaaday iskuulkayga tayadiisa tacliintiisa waxaan go'aansaday inaan ilmahaygiina ay dhammeeyaan alxamdulilaah hadda cali ayaa ii dhammeeyey sanadkaanna gabar kale ii dhammeynaysa insha allah wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdiraxmaan daahir cismaan iyo wasiirka warfaafinta cabdiraxmaan cismaan yariiso oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay aasaasayaasha mu'asasada imaamu shaafici dadaalkoodii ku aadanaa sidii mu'asasada u noqon lahayd mid bulshada soomaaliyeed ka haqabtirta waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare waxaa laakiin aad ugu faraxsanahay bahda waxbarashada in dadaal weyn ay galeen oo dalkan ay sameeyeen bridge buuntadii oo xilligii dowladda ay maqneed oo aad arkayseen dagaalka iyo colaadda iyo gaajada iyo wax walba ay socdeen ayay dhabarka u xirteen waxay yidhaahdeen caruurta soomaalida waa inaan markaysa waxbarnaa imaan shaafici runtii aniga waxaan ku jiraa saaxiibada mu'asasada oo runtii aan aaminsanaa waagii la aasaasayey ilaa iyo hadda kaalinta weyn ee qaadatay gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu doonsiiyey shakhsiyaad iyo shirkado taageeray mu'asasada imaamu shaafici cabdixiin xuseen caylaawe somali cable magaalada muqdisho xildhibaanada golaha deegaanka maamulka ceregaabo ee uciid iyo kulmiye ayaa isku bedelay xisbiga wadani sida warkan ugu soo diray wariye cabdulaahi darwiisha xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ceregaabo kana soo baxay xisbiyada kulmiye iyo uciid iyo weliba ururadii dhacay ayaa waxay maanta shaaciyeen inay ku biireen xisbiga wadani sidaana waxay xildhibaanadan ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada ceerigaabo waxaana xildhibaanadan ku biiray xisbiga wadani iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan anigoo ah maxamed axmed jaamac xildhibaan golaha deegaanka ah ka soo baxay xisbiga ucud markii aan fikiray arkay siyaasadayada fadhiya xisbiga ucud waxaan door biday inaan aniga iyo taageerayaashayaduba maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga wadani annaguna maskaxdayada iyo dad taageerayaashayadaba aan ugu baaqayno tan maanta Soomaaliland hoggaamin kartaa waa siyaasadda wadani ku shaqaynaya halkan anigoo axmed ismaaciil cali oo ah xubin golaha deegaanka ah kana soo baxay ururadii dhacay muddadii sidii sharcigu ahaan ugu biiray kulmiye waxaan maanta halka ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hortaagan iyo intay daawan doonta inaan kulmiye ka baxay
oo aan u wareegay xisbiga wadani. Waxaan u sheegayaa taageerayaashaydii saaxiibaday intii aanu isku siyaasad ahayn kulli waxaan u sheegayaa inaan saaka aanu wareegay xisbiga wadani. Anagu waxaan ahay dhibaatooyinka golaha deegaanka intii uu atifsanayd halkan joogta. Waxaan ka soo baxay xisbiga la yiraahdo Xaqsoor. Anigu waxaan ku biiray wadani. Anigu ah xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii Rais, ka bacdina ku biiray xisbiga Kulmiye. Mar ugu horreyn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maxay ahaytoy maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii 8-aad aan ku soo biiray oo u soo digarootay xisbiga wadani. Dadku waxay jecel yihiin inay arkaan is-shaacin, waxa la yidhaahdo is-shaacintii waxay noqonaysaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo, sida dadweynuhu siday rabaan aanu toos ugu muujinno, aan la odhan, aanay xangelin, aanay laalaab gelinin, aanay ninna shaki ka gelinin inaanu noqonay wadani. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceeri Gaabo. Hoggaanka dhaqan ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa sheegay inay ka tashan doonaan ayuhooda mustaqbalka siyaasadeeda. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray Awdal. Shirka hoganicha raayiday sida wada jirka ah ugu qabteen gudaha magaalada Niborama, mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay ka tashan doonaan ayahooga mustaqbal iyo masiirkooga siyaasadeed ee ku wajahan isbedelada kala duwan ee ka dhacaya gebi ahaanba dalka Soomaaliland. Odayada iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaas ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ah: aniga oo ah Aqir Faarax Maxamed Cismaan, kana mid ah aqlada beesha cili makaahiil, saaka halkan waxaa iskugu yimiday dhammaan odayada beesha cili makaahiil, taasi oo ka tashanaysa kulley doorashooyinka iyo inagu soo wajahan iyo xisbiyada qaranka doorashooyinkooga. Sidaa darteed kulley waxaa jira inay socdaan beel walba ay ka tashanayso danteeda halka ay ku jirto. Sidaa darteed waxay dhammaantood garteen in ay ku biiraan xisbiga ay ka dhex arkaan danta beesha cili makaahiil. Xisbiyada iminka ololaha socda ee Soomaaliland ka socda, waxaan rabnaa annagu haddaan culimaawdiin nahay, haddaan sultaanna nahay, haddaan aqoonyahanaan nahay, haddii ubaxa kale beesha cili makaahiil aan nahay, waxaan rabnaa annagu halkay dantayadu ku jirto inaan ku hoggaamino ummadayada. Waxaa weeye maadaama oo nahay qaybta guddiga anigu aan ka mid ahay, waxaan tilmaamayaa nin walba dan buu roorayaa, nin walba dantiisa ayuun buu roorayaa, ee nin kale dan uma hayo. Saddexda xisbi ee ka jirta Soomaaliland maanta, marka aan indhaindhayno ciddii aan dantayada aan ka dhex aragno in aan la xidhiidhno iyaguna ay nala soo xidhiidhaan, waxaan u baahanahay ciddana danaynaysa xisbigana danaynaya ku doonaha ahaado. Saddexda xisbi qaram ee Soomaaliland ka jirta diyaar baan u nahay. Muwaadin Soomaaliland aan nahay anagu, qabiil Soomaaliland oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan leenahay ahla wasahlan, sabca wadaacan, aad baan anagu idiin soo dhaweynaynaa saddexda xisbi qaran, cid alla ciddiina danaynaysa wey. Si kastaba ahaatee, hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka wado xogeyihii hore ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha magaaladani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Borama. Xildhibaanad Qatra Maxamed Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalka Kanada. Maxamed Cabdullaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Toronto. Xaflad aad u ballaaran oo lagu qabtay Easter Banquet Hall oo ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Kanada ayaa lagu soo dhaweeyey xildhibaanad Qatra Maxamed Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada heer qaran ee dalka Soomaaliya oo dhowaanahanba booqasho ku joogtay dalkani Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto. Barqad roob ku helayo beliyada xareeduna, balahay iska celiye
حفلدن سو دوينتا هيا وحا كسو قيب غالي قيبها كالدوان بلشادة سوماليات كوو دو كلقان مغالدن تورونتو ايا نواحي جيدا وحان اللغو سو قدبية سوغان آد أسر ريسه اللغو ما ويليي دادكي قوبت سو بوحدافيي حلبانا دا خطرة محمد توكالي ايا دالكا كندا او تيميد سي اوغا قيب غشو عياريهي سومالي ويك اي دوان لغو سو قبق قبية مغالوين تن تورونتو اي دالكاني كندا ورکا توداي او آورو راي كوب بهوين دلن يرده عسلاتي اي عيارها دلكا سوماليا اي وليب عيارتو اي اوهي لن توسينتا اي تربيين تا اوبادكا سوماليا دي دلكاني ايا ايو كدن بي اي امانشاها حلبانكا اي دلكاني علي مودة يو كمي دو حبنها سرسرية أوركا توداي او غوبتكا هالليها يا أمهاد عليي دادكا إسوغو يميسو دوينتا حلبانا دا خطرة محمد توكالي وحانو مرتئة خطرة محمد توكالي وحان ربا إنا ندين شاكو صوبتا يو تمد دادكا كياني إنا وحير إذن كيو شاكو خطرة محمد توكالي وعاكينا أوركا توداي او قبن قابي عيارة سومالي ويك أرنتاسنا وحافو ذهي إلهي قلنا أبورتي أيا نوفو ذهي إني ولا شيء نوتي ماذا وحاكالو جيري قبل بكالو بضل إني ماذا إني كم إذا وزيرة خديجة محمد ديري شقدرتت اي وباقتي وحين بلان قادي ان شاء الله دو الى يراد الى سنه كدنبه ما دونتو فنانين ادو فربضان او كنول دلكن كندا غارهان مغالده تورونتو واي كمديهين عبد العزيز اسكولاجي عواله ادن عواله يري عبد الجبار الخليجي عبد حسين حوبي اي وليبا محمد علي مانكا اي ما ولي ددكي غوبت يمد بارك ماله بسم وحان لك بلها هبين بارك ماله برويان هو إسلام كوبت بهدية إيوان وبرنا يا الله هو بس كنجا حجاب أمين علن كسوم حالي هذا عرشيك كنور عركاضو وقتها يا ربي هي ولقاها عبصادو كويكو عاوي ميلها هيك معاها جيسان ومدو كوغو عيشتي وباهات كينا كوغو عييلي أمين خضر محمد هي مروو هوي قالي هي ماقل خضر محمد هي حلديه بان الدها يماقل مقع الصوم هاليه هد بد مسوه الكتاهي وبرلمان كيه منا هبد مسوه الكتاهي وبرلمان كيه منا هبد مسوه الكتاهي مقال دينيه مغديه شموراها يدا مقال دينيه مغديه شموراها يدا نوال بمينين كيه سجوه ومشاها كل هاري دريسكو ميدهي سياها هاي مثل وضا فديو بلوغ لو عالن كهنو بابا هانا يميهل والبابا بلوغ لو عالن كهنو بابا هانا يميهل والبابا ايان مولوها والله مرتكا هاقناهي مرتي دعا واتي ميدي هي امين تايه قدارا امين اخذ رعا أخذ رعا ذري وحاها حفلة داها ضحيري حرق بادا شهام صديري هيون حماها لهاي حرق بادا شهام صديري هيون حماها لهاي
قبلها سوما هاليه هبي حبيهن وتاهي حلكي قرن كهن وهيو اسبورتيغا حلكي قرن كهن وهيو اسبورتيغا مرواد مرباته ان لما هاجي كارين معاني هبر ياري ومقصود متاهاي قبل دي برنامج كان حل دبانا دو خطر محمد تكاليه والله هذا الشيء شعب كصوماليد السودوين تا اسميه يا وحي كبور دي ان اي قيب لحال لك قاتان هيكل كدولة نمي اي دل كصوماليا وحينا اد وغم هاد عليسي سيدا صومالي نمدو كجرتو اي اوغو صودوويين مغالوين تن تورونتو اي دل كندا حلقي اي كسوغ نايد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله هايغان صوماليات اي هل كان اسكو قويمد اد باد امهد سنتهين اختيين قالقا اي دو هرتين اد هل كان ايغو تمادين من marka hore waxaan u mahadcelinayaa ururkii halkan i keenay Somali Today ayaan mahad ayaan mahadcelinayaa mar labaad waxaan u mahadcelinayaa horta aan caawo isku ma haysto inaan anigu xaqiiqda dambaa kulba eegay waxaan islay malaha wasiirad ba ka dambaysa malaha dadkani adiga sidan kugu ma faraxsano kuma soo dhawayn inta aad ii faraxsan tihiin iyo in ka badan walaalahay aad baan idin ku faraxsanahay محمد عبد الله حسن تلفزيون كعالمي صومالي كابل مجلة تورونتو إدل كني كندا قضيت يا وحجرت كديجان كعمود أيها ذي مكلة دون أهري لوجسور شديد كم عدا عمود كدفاعي يقاش شجين حدودها كلا دون كم عدو تهاي متسجن إسلام أركانا عدي وحكت من إيش كم عدو أي سفر إيش تو أميس كوضع هذا الكا سدوكلنا وحي رالي كلين كبحيين هذا لد القافة الله قولك عي ما ملك جودة كم عدا يقدوميها كم عدا سي يقاري ما هسيك هذا ليا وح هذا لدو ذي كمدها iyagoon ogeyn oo waxa loo gudbiyay warbixinta la siiyayna qofku inuu qaato ma haysto iyo aan hufsan waxaan doonaynaa horta inay noo yimaadaan fayad ku hadlayay ee ama professorka aflagaadeenaya ilaa wadadu maraya halku maraya waxa soo dhan inuu yiraahmayn wax qusayayna maheen eeriyada amniyadeed jaamacadda dhagax ka qaadista xadeynta jaamacadda wuxuu dhan beeshana wax saaran iyo gudidan beeraha ay magaalka ka soo jeeda anaga xuduudaynay dhagax baa lagu rogay waanu ka qaadnay waanu wada hadalnay way yimaadeen wada hadal baan ku dhameynay iyadoon cidna miidiyo ka hadli jaamacadda amniga tan guud oo hareeraha ka xiga inaan horano ilaalin jirnay eegana ilaalinayno kuna hadlaya afkii dadweynaha beesha amudeed cid kasta oo beesha amudeed kamida ama dabada ka ah waxaan u sheegaynaa dhulka dadweynuhu leeyahay ee ku xeersan dhinac kastaba ahaatee jaamicadda inaan annagu haddaan dadweynaha amudeed nahay horena u ilaalin jirnay maantana aan ilaalinayna annagu iyo shaqsiga waan qaadanayaa way kala fiicayn المدرسة دم وحوي وإنما ولا الله يا كنا بنا بيش عم نريد وحنو شيء جاي حتى وحكم قيهنا ولا رهادنا حتى وحوي يو خلده هنا وقبلنا بيرس المدرسة دون هو دم أي جلد ذوينه ليهين بير والبحث كذا وانا قلنا عدي عن هاي جلد بيش عم نريد أما ذوينها بيش عم نريد وحوي دنتا دن أمبان وظلينا مع الإيجان دم عيا تعداد كي كم ذيهم بيش عم نريد marka aan ka hadlayno xubnaha jaamacadda waxa jira laba dhagax sarar oo jaamacadda ku soo beed in waxa iska leh waa danti dadkii dadweynaha wey in dhagaxa meesha laga qaaday muu professorka jaamacadda ma ogeyn waxa gacanta ku qaaday waa beesha amniga oo la kaashatay dowladda qaranka Soomaalida oo noo ogolay eeriyada jaamacaddu ay leedahay cid shakhsiya oo soo firgeliya beer waliba halkay ku joogtana ilaa ingiriiski ilaa subaxa saaki in taaganahay waa loo yahay jaamac xuseen jaamacadda Somali Cable TV deegaanka Camud ee magaalada Boorama
أكون أنا قلت غيري وده هذا لذا مامل كوه جامي علي قليف جلير قاتما يو أكون أنا قلت غيري وده هذا لذا مامل كسومالي لان يقاتم ذوه جامي علي قليف جلير أيها الأخوة قبتي مجال هذا من إياه بلس إذا ورك أنا كوفا فاهين يو وري الشراء ورسمة كلن سيادو هرس رئيسان لصوقة بنقابية أو يصوقة بنقابيين جالية دبا حد وين لأ خاتم استيد أوف سوماليا أيها الأخوة قبتي مجال هذا من إياه بلس جالية دبا خاتم استيد أوف سوماليا أو أن أكل هرين أيها إيجو هالكاسي وحايكم موجيين تاغير هذا أي أهيان مدحوينها خاتم استيد أوف سوماليا بروفيسر الحاجي علي خليف قلير إسلا سيدا سوكالاتو مسؤولين في كتر سنة جالية دا خاتم غارهان قد يغفلون تا خاتم استيد أوف سوماليا كودا غن مغالوين كمتانها دالك مريكان كامينيابوليس سنبول أي أيغو شاقي إن أي هيل إي هوبا لقرب تاغن يهين مدحوين علي خليف قلير رالينا أي كي يهين وذا هذا لدى وبلو ذي مملكة خاتمو إيو سومالي لان حفلة داسي أو سياد أو سهرس الرئيسة رالي أيوغا نغدين جالية دو سومالييد إيو جالية دو خاتمو إيه هالكاسي إسوغو يميد وحا إيكو بلامتين حفلة دن عاوة إنو هالكان إسوغو نيمي جالية دو خاتمو إيه قبل كمينيسورا ودن كمريكان كا وآي إنو هالكان عاوة كتاقير إنو مملكة خاتمو إيو هقاميو دكتور علي خليف قليد ما أنت سيدو كلا إنه هلكن تاجرو بوحدة وقدي رينا وهذا هذا اللذا أي كتيران مملكة خاتمو هي مملكة سومالي لان وحوين تذكر هم من الصودا مرول بوحيو تاجينهين تاجر هذا مملكة هذا مرول بوحيو تاجينهين وانا قدت كذا مرول بوحيو تاجينهين عد كستو ربطة إني aan hoos u dhigto masiirkooda inay runtii ay yiraahdaan maya idin ka yeelimayno dad badan oo reer Minnesota ayaa arinta tan ilaa maalintii la abuuray ama ilaa Cali Khalifa madaxweyne ka ah reer Minnesota u taagnaa halganka khaatumo oo ahaa gundhigiisu in dadka reer khaatumo ay iyagu madax banaanadaan taladooda masiirkooda wax qabsigooda ismaamulkooda oo aanay cidna u daba fariisan ciiba illa maanta illa maalintan aan joogno heegan loo yahay waxa jira in la abuurey sas badan iyo waxyaalo aan waxba ka jirin oo la leeyahay maamulkii wuxuu waligiiba u socday in lagu daro maamul kale arintaas maamul kale in la wada hadlo ayaa meesha taale in lagu daray marna ciidimo sameeyin qofkii maanta waxa sameeyana waa hal abuur beena ayuu akhriya in aan badana ka shaqeyno inaka ahan inaan taageerno maamulka because maamulku wuxuu ino keenin kara inay bulshadeena hormarto hormarkaasna uu ka noqdo waxbarashada caruurtooda inuu siiyo caafimaad inay sameeyaan wadooyin dhisan wax qabtaan qof kasto aad taageeraysan ha ku taageerin qabiil ku taageer aqoontiisa iyo wax qabadka uu qaban karo qofka sida mareykanka ama adduunka oo dhan waxa la weydiyaa su'aalo war muxuu yahay qofkan ha la ogaado qofku wuxuu yahay qofka iska taageer ma dabyaalada da ku taageerto qofka meeshaadi aad joogaysaa jugjug meeshaadi joog waay marka waxaan dhihi lahaa dawladda khaatumaya laga hor imaan hadii la hadlo Soomaaliland iyo hadii la galan heshiis waa wax dawladdu ay go'aan ku gaadhay hormarna anigu waxaan qabaa inay hormar tahay maxaa dhacay hadii dadku isku mid isu yimaadaan qarannimada meeshaas ay ka bilaabataa kama bilaabato qarannimada dad isku mid qarannimada waxay ka bilaabanaysaa inay noqotaan dad isku mid inay heshiiyaan heshiiskaas haduu dhexmaro qaatuma iyo Soomaaliland oo qoya taas kaliya iyo dadka xataa reer qoygu ku heli karaan xurriyadoodii iyo wanaagoodii because midnimadoodaas ayaa keenay kartaa inay wax ku gaaraan waxaan la hadlayaa shacabka qaatumo waxaan leenahay oo halkan aan ka cadeynayna oo taageero waafiya oo ahsaan la'aana oo khasaba aan u direyna wada hadalka madaxweyne Cali Khalif Galeyd uu la wado maamulka dhigiisa war hadaan reerka hoggaan lahay oo aan looga dambeyn oo mas'uuliyad inta loo dhiibay ay farq haystaan absolutely wax shaqeynaya maaha wax shaqeynaya maaha talaabada uu qaadaya aniga ii sheeg
ما قادي كرتيد عد أوران كرت ماله وحو صاق هذا وانو كراعينا وانو كتاجرينا هوش قاتو مقرقرتن مقشة ومقدس مر والبان إذن كعل علينا وان إذن شاقينا واداشين معارضكو فريستا واد هذا اللذو ووح كرنا الشيء اي كنتي باهي كنت تبارك إذن شاقنا حتى إذن عخاتو مكما أيان إن من بالحقيقة إذن عسومان لان بكثمت إن هالك اللي سلس شوقر سومالي لاند ما أيان حين ودوس من أو أن هبر يراتي واحد رحاني تقول حين إن دستور كا مرك الله فرو ما أنت وحين لكو قري كرنا قوس الشيء اللي هذا سومالي لاند مجرد بين كو قري كرنا تلي هذا هو مقدس بين ما أنت كو قري كرنا وحين كو قري كرنا حدود سومالي لان ماها يعضى إلا لبدي قاتمه ولبدي قاتمه لقى بلابه إلا لو يعضوه إنه قوري كرنا وحق الله ليه وحين دونه إنه قوري كرنا لكن تاوحا كهر ريسا تاقيردا إيا مدن ماذا أيا كهر ريسا حدي له لو شعب إيا أمد اسكو دوبا وحان شكل حين قوشو لين عينا أيا يشرته شكل ماله jaliyada khatuma ee halkaasi isugu timid ayaa xafladoodaasi waxa uu ku soo gabagaboobay jawi ay ka muuqato farxad iyo taageero ay markaasii u hayaan madaxweynahooda professor ali khalif galeer shire warsame galbeeyte telefishinka caalamiga ah somali cable magaalooyinka mataanaha ee dalka mareykanka minneapolis St. Paul. Farxad iyo rayn aad u badan ayaa ka muuqatay awlaada Soomaaliyeed oo markaasii ay tababaran New American Youth Soccer Club oo shalay lagu qabtay mid ka mid ah goobaha lagu tamashleeyo ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Runtii farxadaasi oo ay soo qaban qaabiyeen coachka amba tababarayaasha hay'adda New American Youth Soccer Club ayaa halkaasii waxa ay casuumaad, qada sharaf iyo casho sharaf isugu jirta ugu soo bandhigeen awlaada Soomaaliyeed iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oo ku nool magaalada Minneapolis. intaa kadib ayaa waalidiintii sharafta lahayd ee ka soo qayb gashay xafladdaasi dhashayna awlaadii halkaas lagu tababarayay aan la dhaxqaanay codbaahiyaha Somali Cable. kalaamkan faa'iidooyin badan ciyaalka u leeyahay, faa'iidooyinkaas oo ka mid ah entertainment inuu ciyaalka siiyo, markaas ciyaalkaas oo uu ka celin karo dhibaatooyin badan oo ilmaha macnaha ay galaan uu ka celin karo, oo anaga naftigeen aan aragnay oo ku soo korsanay ilmo oon ku dhex jirno kubad 4 saac. kalaabkaas oo qiimihiisa iyo qaayisa aan la koobi karo runtii wuxuu ilmaha u leeyahay. waxaan jeclaan lahaa dadweynaha degan Minneapolis ama Saint-Paul inay waqti geliyaan ilmahooda. marka maantana waa maalintii, waa markii labaad sanadkii labaad oo lagu qabtay halkan. waxaan dhihi lahaa ka soo qayb gala, waxaana loo baahan yahay insha Allah inaan si bood garaysaan ilmahaana si bood garaysaan. weliba dadweynaha aan la hadlaayo, dadweynaha business kale aan la hadlaayo, waxaa loo baahayaa inay ilmahaasi boodgareeyaan kana soo qayb galaan. mid kale waxaan rabaa inaan ka hadlo programka soccerka, inuu yahay program qiimo leh, ciyaalkana aad u xiiseeyaan program aragtay quality oo maanta aan macnaha twin cities-ka maaragtay ay dad badan ay jeclaan lahaayeen program noocan inuu jiro. ciyaalkana aad u xiiseeyaan oo coaches oo mutacallimiin oo soccerka maaragtay aad ugu dheereeyo coaches ahaan jiray oo experience leh in ay maaragtay ciyaalkeena noo baraan oo Soomaaliyihiin oo Soomaali ku hadlo oo diintiina maaragtay ciyaalkeena maa dhaqankii iyo wixiina maaragtay horseed u ah. marka aad u mahadsan yihiin. marka waxaan dhihi lahaa programka hala lagu dadaalo, han la caawiyo parentska volunteers inay volunteer gareen oo programka ay ka shaqeeyaan insha Allah. coacheskan in loo mahadceliyo oo ayagana taageero la siiyo oo maaragtay wixii ka maqanna maaragtay ka dhimanna in lagu buuxiyo, laakiin keligood aan programka lagu daynin oo laakiin parentkan ay xil isgeliyaan in maaragtay ay volunteer ka noqdaan oo wixii u baahan yihiin coachkan ay ka caawiyaan. jazakallahu khair. sida tababarka loo siiyo iyo dhaqanka, tababar keliya maahan, caruurta dhinaca aadaabta laga adkeeyo, dhinaca isdhexgalka laga adkeeyo, iyo weliba coachka sida coachkooda u maqlaan, sida xirfadda leh in loo tababaro
سيفي عنو بحقلان مركا وحان إلا والله داد كان قرنينين وحان قول إلا عرور تادا كينسو كسو خيبقل كوتشاشكا إيو بارنتي ألس بحقلو مركا أنو ميشان كسو كوبي كرن إنت فرحاد إيو مهيمت أو كوضا هاي سنو إنت هانسن إلهي حسيو مركا وحان قلو أن ديه لهاي فضلاً كسو خيبقل مدى بكالان وحان جعل لهاي not only this year years to come barbecue annual kinlas kugu imaado ana kasoo qayb gal hado ilaahay nafta i dhaafo aad ayaan uga caana maalnay waxa ay dhigtay wiilkeeg Ibrahim Maxamed wuxuuna imaano yaa 3 sano soo aad ayaan uga faa'iidnay in maskaxdiisa si isku bedeshay korriimadiisa maxaa ay fahmadiisa before oo san imaaneen bunuugii ciyaareen and he had this difference so waxaan dhila hooyooyin ku baraarujin lahaa in ilmahooda sports kula dadaalaan ee keenan ana hadii la doorto aad kalaato aan arurteena markaas waa u shaqeynaya aan waana dadaalaya inta dadaalkaasina dadaala coachka la shaqeeyo aan arurteena waxay baahayna hal siyo aniga insha Allah ayna waxa isku dayay hadii la doorto inay heli doonaan meelo indoor indoor ku dheelan iyo meel la maakin samarka ay helaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناديغا نيو أمريكان يوث سوكر كلاب ايا وحالا أساسي سندكي لابدو كون ايو لابي اتوبانكي ايادو وحقبت كودي حالكاسي آد وفرحت قليي واردين تي أولاد داسي دشي ناديغا ايا حالكاسي وحالوغا مهد عليي شغدا ايو هيان جاليي دو سوماليات شراء ورسمقل بيتة سومالي كيبل مغالدة من يابلوس منيسورا قودهانا انتا ايان كسو قبا قبين ايا واركا تلفزيون كسومالي كابل او ايدي كغا ايمان ايا سوديها مقال لدى مغدشو واركا واحد لسو عدسين ايا انيقو عبد العيس عبد الله محمد ريالي وادنكم ها سنتين داو الشدا واركا